بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. واكي انا كنت قلت انه حر كافك انا كنت وحانو قبرني اما وحانو بلابايا وحانو جديس وندار دعيدونو وحانو قبرنا وحانو يانو حيركي ساكا قولا قرسي كي قدوي ياندوري امكانا قولا وكي لدهوري هلا ياندوري نكادلو صوبتا ورقاد ليانو حوي يانو وحانها شخصي قرط الرئان او ضربانا سيدي انكو بوشي لأنه يجب أن يكون هناك أي شيء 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 يجب أن يكون هناك حير دي دو واحد انت لو اركي مان نادي دني لكن واحد دي دني وشان يا افرتن عشان حير كان نو غانت كو هيني كدغالم اني كو كسو هرجيدن واحد حير كان قودب كيسا دغايا 72 حير كان قودب 72 حير كان مره 14 اي كان لا يقاب دورشده لو غلايو كاسو لا سيغي دورشده لي ساراي ان نخر كو هاون إن دورته محتوية على تركوبني في صدح دي حزبية وراء كتر ثمان تورده أنا صدح هي طبقة وكتر ثمان قد بوح كجرا ورانا يا بقول كي والله باتن وإنه حزب وكسب بها هذا تي ويريد كسي ويريد بتاع حزب وكسب بها يي يمدحونها يي مدحون يبحين كسب بها يين أيام الدستور كي نقرأ يوه هالليري هالليري مع لوك هالليري وهال ديري وارس ودني مدار سوون اخر كي غراي غورسدا غدي غسان يا توان كا وا سو غد بني غولي بانك ني وانو غد بني غولان كا ني وا لا قبلي سيدي بان كو غد بني واتي غولان غولا وكيلدو برغان كو علني دو دو بيرا دين ما فادر كو اس علني سيدي دي هورو وكي خير كي مدحوين اوتي مدحوين وكي سو عليي ور خير كي نغ سو عليي واتي اخر كي غدي لو ساري مركي غدي لو ساري وحنا واحد جديد لو صار حير كان كسوق آمين أنا هو سجينا وحنا لكم سوق هذا حير كي بانو عضين ناو بالين أنا هو شخصيا رجوا يا بس أكيد نقلت بكرو ما بقول جيم بقى حير كان لو عضين يا روحنا واستوى كي أقول لك يا وش زوج زوجي ما بقى أنا هو هيسم ببرك بشر برك ببرك ما أنا في ليبوي ويا لما آخرين وحنا آخرين كنا هو بكبر نمر كذا مثلا لو ما آخرين كري لكن وحنا قالني إن الناس ورجلي ويدول سورة الجلي وايو قاضف كان أتنا أنا جي أور غير أوضلي أور ركلا با أتنيين إن ليسو جوز جاني ويد أدبر الجحوم طاي مركب واحد تاع رجل ليسو جوز وايو إن ليسو تجلي وايو إن ليسو تناسلي وايو إيه كوا واحد كانوا هذا قو كسي وين رويا له واحد لقوا عروح هذا وي أنا غير أوضلي دانا kan asaaskay gaana galay ninkii nagu murmay ayay imaad laba sanood iyo la yiri haskaasi tariyan qoladii dagaalantay ayo waxba qaban kari waayeen waa la isku socon waay bur aanu ka dagaal galay iyo ka hawl galay barbara ka hawl galay hargeysan ka hawl galay ragii qaranka barka halka ugu dhimanay airport ka sii yara arkud ragduhi in maanta marka la yiraahdo waxa la diiday hal qodob baa la idiin diiday la yiraahdo oo la isku muuqoniyo wax loo adkaysan karo iyo wax loo dul qaadan karo midna ma aragtay badan baa jirro dadku qabo xeerka horta saas u ahaa markuu soo noqdo halka ka yimidina waxba la nooma akhriina wax la yidhuul xeerkii wax aynu codaynaynaa halkii xeerka ay gudiyadu soo gaareen wax la wax ku jira iyo waxaan ku jirin baba aanan ogeynba mana wal ilaa imkadaanu ma akhriinba waxaa saa kale loo keenay maba akhriinba waa mushkilad weyn وحمد لغو لقايو ومبدا مر بسقبل كيدي انت قرن سعون آيا أنا قف كي أسحي إيه وحن قلي أنا وحبك أوجي وأنا وحبك قرني ديني وأنا سورة قلا ساك أنا كحس كي قوم بجوجي مركا وأنا بيا بيا ما ويا وحن قولي كي أركي ما قدي بالي شو جي وروح أنا وأنا سكو قرني حتى قدي كي نقوم بسوي إلى حد ما نزوي جو يعني وحانا قد يجي لبعض قلاوان سكو أقولاني
وحان وان اسكو ديدني لنا مغرب دو دوب انا كوادان خير اوضرنا اما انا مركي وخري قدقاء كجرين ده ايه مكسو جيدي امار خورنا وان ديدرين امي كان وان ديدرنا يالي نمبينو حسبية دقار كودان نقد دور بذي هل أرور إن تحقليان ويكمند من لك قلعانو إلى ذوان كسوصار يا عندي سوصار ونسيب دروي خير أوضر العتو دي دادي فين يديد يا أقرانا وين وحن وحن عقلي وقرانك يروي قلت يا قبل قبل وحن لاي حير كاوا إن لتوجيا وضب كاوا إن لقى سارا هدين لقى سارا وايو أو غير أوضر لقى تحقلي وايو ذن بوا وا وا إدارة خديجة وي يا نون waa badan baan ugu socdo waad ogtiin dagaal badan baan ugu jiraa maanta hadana kuula isku hayo waxa ay nuxur isku qabto oo la qiimeeyay waayo oo kuwi kale la qiimo 13 urur oo jira iyo xisbiyadii hore jiray baan laba laga soo qaadanaya wax aqaliga geli karaya maaha yaanan lagu soo hagaagin afarta halkood warwareegayay isla waxba idin ka heli doontaane kuwa daba ordayaana lafcad bay toobin ku hayaan habbareeran waan bareen waan raawdal waan marabaan ayaga tarjumeena marabaan baan leena yeelin meenu in dadka qaarna waxyaabaha qaarkood loo yeero oo laga aqbalo wax kristiyaniga dastuurki sharciga ka hor imaanaya loo yeero anna la yiraahdo hal qodob lagaaga saari maayo idina dhegaysan mise asalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh rahim alxamdulillahi rabbil caalamiin wa bihi nasta'iinu calaa umuuri dunyaa wa diin وصلى الله على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والتسليم ان غودهان امه الاسلام كا يو بيلوينتا بهوينتا رير سومالان يو غوبلكا اودلبا اد بادين سلاماي امركه هوره سدو كلنا ام ام تي فيود ماتنتين سداد نوغو سورتا غليسين انان شركن جرايد قبانو انتا كبعدي ما انت نخر كو خدارين يا رنتي ادانو نهي مسؤولينتي غوبلكا اودل كسوتي هدي تاي حكومات يو لبضة غلبة وحرنتي عن شعلنا هاي إن عن رسو مال لان يو قبل كأوضل بانو حقيقة نما أنت قبل كأوضل محي دون يان محي سدي دين رونا هانتي آد ي آد بان أسر دويننا وانا شعلنا هاي إن أي دور شدو أي كل عدو حلقي دي وحنا شعلنا هاي إن سور تقلنو سيدي ترحان تلوغ غادي لها أما رود مواب كاسي قد حكستو أو عقلات كنا قانا يسالوغا قادي لها سيدا دراديد وحان هالكا كسو قدبين إنا رنتي وحيالها آن كدي دن هاي إنو كلفين ماتينا شركة شرايط غابانو كاس أو آه قد بس سياسية أو كتشرا حياراركن ليسا ساري كواس أو رنتي آنان أنو غانا كسوهر چيدين وچيدين قود أو آه إني دورشا داسي يدو ساسارن أي دعدي حيلي لوغو تلقالي لكن qodobada siyaasiga ay ku dhex jira isla marhaantaan aanu aragno inaanay dan u ahayn stakeholderska ama daneeyayaasha ka qayb qaadanaya doorashooyinkaas haday tahay ururada qaar kood iyo dhamaan markaan isku wada geyno danta guud aanan u adeegayn kaasi oo aan ku saleysanayn runtii wax cadaalada xeerarkan waa road map suurta gelinaya sidii hanaankii doorashadaasi ku suurta gelin lahaa laakiin waxay isweydiin leh ma u adeegayaa oo si isku mid ah ma ugu adeegayaa stakeholderskaasi ama daneeyayaashaasi ka qayb qaadanaya doorashooyinkaasi runtii markaan eegno qodobkan inta badan dadka ku soo noqnoqda ee 20%-ga ee ah qodob ka mid ah xeerarkan marka number 14 wuxuu yahay runtii mid loogu talagalay in ururadu markii hore ay ku soo bixi jireen golayaasha deegaanka iyagoo ay doorashadaasi ku bees kareysnayd sidaa darteed waxaan jecelnahay bal horta dadka inaan u iftiimino 20%-gana siduu uga iman jiray gobol kasta oo soo leego rabay waxa xaqiiqa runtii in markuu waxaan uu ku bees kareysan yahay doorashooyin golo deegaan oo urur kasta ama xisbi kasta ay u lahaa ama uu markaa xulanayay xubna u xambaara hadafka iyo siyaasadda uu leeyahay ururkaas ama xisbigaas sidaa darteed waxa la filayay oo qasab ahayd inuu xisbi kasta ama urur kasta oo tartamayay oo markaa leeyahay xubna uga tartamo codna uga keena degmooyinka kala duwan iyo guud ahaan gobolada dalkaba laakiin hadda wax dareensantiin ama aad ogtihiin
إن أنا هبيراتي أي واحد دورشوين كاس أنا كوتشرين حبنا كتر تماي إسلام رهان تانا عض وق هنا دجموين ك يجوا بلاد الدلك سيدا درتيد وحارك هسا إنه أورك هسا أما حسب كستو أو هذا كميل قاري مركاسي وكل جي تر تماي صور تقال معها أورك هلا جبل أول كسو شيء ذي إنه عض كهلا سناك يصالو حكاري sidoo kale inuu ka helo togdheer iyo saaxil maadaama ay sida tahay sidee buu marka 20% uga keen karaa ma yahay markaasi maxaa heeday aan qodobkaasi mid u adeegaya iyadoo dareensanahay inay jiraan ururo kale oo la duruufa gobolka awdal xisbiga ka soo jeeda ee hilac sida darteed maalintii xeerkaasi la keenay golaha ee loo dhiibay gudigii markaasii gaarka ahayd ee golaha wakiilada ila yoomina hada waxan u daba joognaa uun xadeysi talaabo talaabo bal sidii arintaas loo saxilaa waxa samuuqata arintaas inay maroorsan tahay oo markasta bay faraakasi baxayso anagoo aad u jecel wax wada lahaanshaha iyo quruxda Soomaaliland waxan aad u jecelan lahayn in xisbiyadan qaran ee metelaya xadeeyaan u taagan doorashooyinka iyo siyaasada Soomaaliland in ay aanay noqdaan kuwo laga wada dhex muuqdo marka loo eego deegaanada dalka iyo dadkaba sida darteed ma filayno ayan leenahay maanta hadaan nahay gobolka awdal jawi ama maxay ahay qorshe maanta aan arki karayno oo suurta gelinaya in ururka hilaac uu noqdo xisbi maadaama aanay jirin ba haba yaraatee chance-kii uu ku soo bixilaa sida darteed waxaan maanta jeclahay inaan fariimo kale gidisan uga diro bulshada qaybaha kala duwan haday tahay si guud bulshada reer Soomaaliland haday tahay bulshooyinka gobolka awdal haday tahay xildhibaanada golaha wakiilada iyo haday tahay gaar ahaan xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka awdal koob guud ahaan waxaan jeclahay bal dareenkan maanta aan soo bandhigayno aanu soo bandhigayno bulshada Soomaaliland bal inay iyagu bal ka garnaqaan oo ay eegan qodobkan imkan ka hadlayna 20% igu sida uu ugu adeegayo guud ahaan cida tartamaysa ee 13ka ka kooban aan gobolka awdal waxaan leeyahay bulshooyinka ka soo jeeda waa arkaysan maanta waxaan ka hadlayno waxaad ogeydeen in 13ka xildhibaan ee ka soo baxa gobolka awdal ay u dhanaayeen arintaas marka laga reebo laba xubnood oo ku jiray gudigi xildhibaan xanuun ku maqnaa iyo xildhibaan Cali oo isagoo marka shir gudoonka ka kamid saan kaga maqnaa sidaa darteed guud ahaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka awdal arintan mid baan ka ahayn isweydiintu hadaba waxay tahay maxaa isbedelay maxaa loo waayay xildhibaanadii kale ee ka soo jeeday xisbiyada mucaaradka iyo ururada mucaaradka qaarkood maxaa loo waayay arintan maanta aanan noogu maganaysa aanan position ka wada joogin ama aanan ka wada jeegin meel uga soo wada jeedin waxan markasta aan aragnaa in wax kulbo waxa ka soo kordha gobolka awdal si kale loo turjumo waxan aad iyo aad u jeclahay bal in ay isweydiyaan ma anaga maalin kasta daba joogna arin kasta iyo xaalad kasta oo gobolka soo timaada ayaa gobolkii u maqan mise waxa imika aad arkaysan ba waxa weeyaan uu ku kala gidisnaa ayaa marka u maqan gobolkii oo ayaa ka shaqeynaya waa su'aalad ka jawaabi doontaan runtii anigu jecel in aan soo koobo hadalkayga waxaan jeclaan lahaa in aan marka ku soo koobo had iyo jeer in laga dardaar weliyo waxyaala aanan dhicin way reeban tahay sida darteed waxaan gobolkayga oo runtii dad xilkasnimo aan ku ogahay aan kula talinaya arrimahan kale ee badda ee had iyo jeer ku soo noqnoqda haba yaraatee inaan maanta halkan aan wax xaqiijinayo inaan jirin cid xog haysa oo arintaasii markaa waxa ay tiraahday ay tahay wax lagu go'aan qaato sidaa darteed waxaan aad iyo aad uga xumahay in markaasii iyadiyo arintaasii aanay waxba ka soo gaarin xildhibaanada qaarkood intay ka hadlaan dadkiina lagu kiciyo qaarkood sidaa darteed waxaan ugu soo jeedinayaa bulshooyinteeda gobolka awdal waxa weeye Soomaalidu waxa la leeyahay marka xog la helaaba talo la helaa
هذا إنفورميشن سهل هين لما جو أن قادن كرو أما جو أن كاغو حنقن دونا مدة تلوك شلسو أنا جو آت يآت أو احترام أيه جودهان قرنكا يقبل كا أوضل بشدة كسوتش يده إسلام رهان تانا مركز تا كجرب تاجن سدي قرنكا يقبل كا سبوك هرمير لها and واحد شعلنا هاي بالهرت واحد وي أنا جو أك أو هذه الشر إن شاء الله تعالى هذا الله داسي يد لله هسي كإيمان يا أما نيجاتيف وحن إراده هذا الله طبعاً كإيمان يا اللي قدر دار ولني إثيوبيا مركه أو حير يمادو هذه الشر أما مركه هشي يمادو وحلاجها الله محاسامين طبعاً أما متوجنا أولي يحركس سيدا درتيد وح هذه الشر لوجود ده لا بس سيدا يكون نقول لها يعني وين وين سولوشن يدو هاد يشير لوجود ده ليه بل سيدي خسكيغا لو يرين له هادي مركاسي وحن غبا مركي انفورميشن نداسي نو يمادان يدو نون لغسي هور دقدقين غولياشنا اي من دونان وحن شعلنا هاي وحي قران كانو اديغيا غوبال كانا عان ديبي ديب كويلن دونين انا كاودا شغينو اسلام ارهان تانا وحن برشدي دو اغديغيا اناني هاد يشير ودك تاغين وحيالا ملا اوال كسليسا ugu dambeyn waxan fariintayda u diraya aan labadii ii haray ahayd golaha wakiilada guud ahaan iyo gaar ahaan xildhibaanada gobolka awdalka soo jeeda si guud waxan leeyahay mudanayaal mudanayaasha ka soo jeeda gobolka awdal idinku aad u mahadsan inagu oo same page ama meel ka wada joognay arintan qadeedan maanta ka hadlayno waxan jecelnahay inaad maanta وصلنا قطان دنتا جوبلكا تاسو نقطة دنتا عن تاريخي مركز لبعض حل دبنا ده جلها وكل ده جودهان وحن لاي هاي أنصار صارنا شرعي أما محي ده حير وأديه جية لما عدا ترتميسة كاس أو إن شاء الله تعالى نقطة دنا مثل ما هذه وحن نتكعد سنة مركز قدام بنتي إن أرين تاسي لقديو هل ديري سي أي شانس وجود النقطة دمان دنيا شاسي أما ورودي حسبي هذا سي كتر سمية أدنى ود ما تنتهي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله رب العالمين وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دمان ورباهين تأد بدو ما تنتهين وحال كان ما تقصوا جن سدادر كيسين به مدحون كحجيك جمهورية الصومال الآن ابنه قلها وزردة قبل كأود الكجتشري مدنياشي قبل كأود الكجتشري قلها جورت ذا يقلها وكيل هذا جمهورية الصومال شركة جرى إدمان تدلوع ديسة حلبان حريت يا حلبان أبو بكر يا إني لو ذاقي أنا جو حكى هذا يا مراحشي وصام مري أنتي حير كني وسعودي وقلياش حير دكين تجوجي شقدي لقى قبت يدو مركب مدح قرن ليا هينا goob kasta iyo waqti kasta laga hadlo marka ay taagan tahay hawsheedaasi runtii madaxweyne ku xigeenka iyo masuuliyiinta saddexda gole ka tirsanba marnaba kamay fadhiisannin sidii xeerkaasi u noqon lahaa xeer qaanuunka jamhuuriyadda Soomaaliland waafaqsan dhammaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland wada jirkeega iyo isku haynteeda ilaaliya waxa jirtay maalmihii dhaweeyte markii la soo celiyay ee golabada gore ay ku heshiyeen shir gudoonadoodu in xeerkaasi madaxweynuhu soo celiyo madaxweynuhuna u celiyay in madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland uu shir ka dhacay shirkaasi uu madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyeyaasha labada golaba ay goobjoog ka ahaayeen wixii lagaga hadlayna ay ahayd in isbeddel ku yimiday xeerka yaala golayaasha xeer dejinta in ay ka soo dhex baxday waxa la isku ogeyn oo ah 420 taas oo meesha gabi ahaanteed ba ka saaraysa urur siyaasadeedkii hilaac oo ka soo jeeday gobolka awdal iyo sale iyo waxa weeye urur siyaasadeedyada kale ee dalka ka jira laakiin urinta hawshaasi marka laga hadlayay masuuliyiinta gobolka waa loo dhana iyada oo masuuliyiinta kale urur siyaasadeedyada kalena aanay marnaba ka fadhiisane ay jidad kale u soo marayeen fariimahaasina qaanuuniyan cidda awooda u leh ay gaaraysay hadaba shirar dheer kadib oo qaar koodna madaxtooyada ka dhaceen
qaarkoodna ay ka dhaceen goobo kale oo kamid yihiin xafiiska madaxweyne ku xigeenka iyo guriga madaxweyne ku xigeenkuba waxa goobjoog ka ahaa dhamaan masuuliyiinta saddexda golaha ka tirsan ee golaha wasiirada iyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee dhamaantoodna waxa la isku qaatay in ay meesha ka saarayso ururka kamid ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ururka hilacna kamid yahay in xuquuqdoodi qaanuniga ahayd ee gabi ahaanteedba meesha ka baxayso shirki uu dambeeyay saaka ayuu dhacay oo ka dhacay madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland balantuna waxay ahayd khamiistii oo markii shirka golaha wasiirada aanu ka soo baxnay aanu balan ugu tagnay gudoomiyaha golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland gurigiisa una la fadhiyay gudoomiyaha golaha guurtidu annagoo markaa ka koobnay madaxweyne ku xigeenka iyo wasiirada gobolka ka soo jeeda in shirkaasi sabtida dib loo dhigo si la iskula helo in xeerkaasi wixii ka qaldan la isla saxo bulshada Soomaaliland qayb kamid ihina tabashadoodaasi loo joojiyo si xeer qurux badan oo wada jirkiisa qaranimadii Soomaaliland isku haynteedu ay ka muuqato meesha uga soo baxo gudoomiyaha golaha guurtidu wuxuu nagu dhawaad heshaan mudane madaxweyne ku xigeen wasiirro kulankaasi sabtida ma dhacayo waanan baajiyay taa ayaana la iswada gaarsiiyay dhamaan lagu wada talagalay markii taasi dhacday shir kale ayaa u balansanaa madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo madaxweynuhu marti galiyay goobjoogna uu ka ahaa madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha golaha guurtida gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga waxana shirkaasi ku sugnaa golaha wasiirada inta gobolka awdal kaga jirta iyo labada gole xildhibaanada halkan ka taagan oo ilaa saaka aan wada joognay guurtida iyo wakiilada shirka dheer kadib oo markii horena mudaysna waxa la isla qaatay in guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ilaa madaxweyne ku xigeen ilaa masuuliyiin qaran heerkay doonaan baha ahaadaan laga wada shaqeeyo wada jirka ummada si doorashooyinkeena waqtigay noogu mudaysnaayeen u dhacaan wax dib u dhicina aanu noogu iman taas wala isla gudoonsaday waana ta halkan maanta ay ka dhalatay markaanu dib u shirnay in shirkan jaraa'id shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland aanu fariintaasi gaarsiino nuxurka fariintuna waxa weeye xeerkaasi saaka golaha guurtidu ay ansixiyeen ma aha mid wada jirkii ummada iyo qaranimadii jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka muuqato waana mid khatar ku keeni karta wada jirka ummada ee bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland ee walaalaha ah oo maanta waxa weeye ku abtirsata qaran kale haata isla mar ahaantaasina xisbiye kala duwan iyo urur kala duwan ku kala jira dhamaan ururada wax tabanayo dhana ee waxa weeyaan marka ay arrimaha noocaas yimaadaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marjac loo noqdo ayuu leeyahay oo hoggaanka dalka ugu sareeya ee ilaaliyaha koobaad ee dastuurku dowlad madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka oo qarankan u dhaarsan ilaalintoodu waana tamaanta shirkan jaraa'id culayskiisa ee waxa way uu madaxweyne ku xigeenkii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta halkan u taagan yahay iyadoo fariintaasi dirayaan mudanayaashi matalayaasha dhabta oo ahaa gobolka awdal intii shirkaasi socday saaka markii officially shirkaasi saaka waxa ka qayb galay laguna casuumay goobjoogna ka ahaa oo madaxweynaha iyo gudoomiyaha guurtida oo keligiya gudoomiyaha golaha wakiilada oo keligiya gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga oo keligiya iyo xubnaha golaha wasiirada oo ay halkan ku taaganahay iyo mudanayaasha labada gole cid kale oo madaxda xeer dejinta ku weheliso ku casuuneed fadhigaasi ma jiro waxa soo baxday in gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiiladu uu shir jaraa'id qabtay uu sheegay in madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland laga celiyay madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland cid ka celisay ma jirto laakiin ballanka muu lahayd ciddii ballanta kulahayd ayaa saaka kulankaasi goobjoog u ahayd oo haadir ahayd qofka masuulkiina markuu meel tagayo waxa uu qurux badan meel uu ballan ku leeyahay inuu tago qofkana sharifkiisa saasa u wanaagsan cid kalena inuu ka cawdo ama wax wadajirka ummada dhaawacaya uu ku hadlana ma aha haddaba xildhibaan Cali ahna gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada ma aha arinta uu ka hadlayay madaxtooye ayaa laygi celiyay madaxtooyadana saaka wixii ku ballanta ku lahaa waa madaxda qarankeen soo sheegay Cali waxa u dheer intan samaynta halka taagan oo madaxweyne ku xigeenkii qaranku u taagan yahay oo mudanayaashii golaha wasiirada iyo golayaasha xeer dejintuba taagan yihiin uu ka ra'yi duwan yahay ra'yigiisu waa cad yahay waxana ra'yigiisu uu yahay
روسيا صدق يدا تبانية كتبانية حير كاسي وحوي إن بقول كلا باللواتن أي دعوة كت هاي ورد قاركود إنه علي ليه هاي وحوي يعني وح كدن أيجا وك الله لينا يو روسيا صدق كلا إبلش هذا قبل كأوضة لما ركوه الرئيس أي تهاي أي أورو وحوي يعني أي فرتان إنه يسقو جبيهان تي وكر أي دوينة مركا رأيجا قدت كوشك wax kale iyo meelo kale ha marmarin arinta kale ee jidka ee uu cala ka hadlay ee uu yiri jidba la joojiyeena jid la joojiyay ma jirto intaas aanu masuuliyiin ahaan aanu dadka u cadeynayna Cali Xaamu Jibriil waxaanu leenahay dadka u sheeg waxa aad ka biya diidan tahay oo ah in urur siyaasadeedyadaasi ka tabanaya xeerkaasi 120 inaani qumanayn ayad adigu la raayay tahay dhinaca kale marka waa arin siyaasi arintaadu karun sheeg ummadaadana ee waxa weey ha u sheegay waxaan jirin madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland saaka intii hawsha kulahayd ayaa tagtay nuxurkii ka soo baxayna waxa weey isku haynta ummada iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland si ay u waarto in maanta iyo adkeynta ee qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland in maanta ee ta ay ka soo baxday ay tahay shirka jaraa'id ee madaxweyne ku xigeenka qaranku ummada halkaasii u taagan yahay waana ta aanu ku wada socono aanu ka simanahay aad iyo aad u mahadsantahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh aniga oo gobol matalaya aniga urur matalaya yaanu xisb matalaya midowga soo joogsan sida saaxiibay igu horeeyay ay sheegeen waxaan ku soo joogsanay maanta qaranka Soomaaliland sidii loo badbaadin lahaa yaana ka maanta soo joogsanay sida maanta rais Soomaaliland ka wadareysan yihiin saaka waxa la sii xeer la mid diroorsteeyay oo ah mid dana gaar u adeegaya oo aanu adeegaynin danta guud ama adanta guud ee ummada rer Soomaaliyeed oo adeegaynin sida darteed iyadoo la tixraacayo qodobada 8aad 9aad iyo 20aad ee dastuurka qaranka kuwaas oo qeexaya wada jirka wax wada lahaanshaha iyo sinnaanta muwaadiniinta ee xaqqa doorashooyinka ayaa xeerkan la xisiyay wuxuu baal maray inuu duudsiyo qayb ka mid ah bulshada inuu maartay in xaqooda duudsiyo sida darteed faalada dheer aanu gali maayo waxa faalada bixiyay in xildhibaanadii iyo wasiirka bixiyay waxa la leeyahay rais Soomaaliland ayaanta maanta rais Soomaaliland qaranka ku sugan xeerkaasi maanta haduu lagu midiroorteeyay golaha guurtida oo xoog lagu dhaafiyay iyadoo in gaar loogu adeegayo waxa la leeyahay xeerkaasi mar labaad yuun qaranka jirka tuurin Soomaadu waxay taadaa hasho la amaartay laanti aragtay soo socota ragga doorashadoonka ee haddana xeerka midiroorteenayay waxaan isleeyahay wax badan ba ka khaldan uma waxaan leeyahay ciyaanta rer Soomaaliland golayaasha qaranka hawshaasi waxay kala kaxaynaysaa qaranka rer Soomaaliland bay kala kaxaynaysaa sida darteed waxaan leeyahay rer Soomaaliland waxa leeyahay maanta gurmad qaranka loo sameeyo xeerka dabada laga eriyo ee waqtigiisii la dhaafinayo eena golayaasha loo sharaxayn in la cid maarta aan laga doodeynin ee duuduubun lagu asxinayo waxa lahay qaranka Soomaaliland dimuqraadiyadda ku soo dhaqnaa ee doorashooyinka qurux badan ee diyadu ugu majeerato ku soo dhaqnaa ee laga soo bilaabo 2002 ilaa maanta doorasho ayni rinahir diin aynu ka dhicin oo nabadgelyo oo dhamaatay waxaan qabaan maanta hadii aan haysha laga gurmanin in doorasho la eeday ay ka dhici doonto qaranka Soomaaliland dalka Soomaaliland sida darteed cid kasta oo aqoonyahan oo culimo leh oo la ganacsato leh oo la marteen madax dhaqameed leh waxaan leeyahay laga gurmado qodobkaas maanta xeerka maanta la mid roorteeyay barin lagu wado in saa lagu sii wado anu waxa la allahumma balaqtu baan lahay anu af qaran ku hadlaya danta qaranku ay culayskeeda ay wayso weligeen intaan 14 sano soo joogo maanta horteen maanta soo aanu baqayaa cidii ugu ceebsanaysa ugu ceebsata oo arkaysa inaan dan gaaro gobol ama dan gaaro cid u hadlayo
وحن تدوّر عشود دبيسك سيحلاه وليس بدن أركيو أو كأي مرايا أرتاسي يا ركيا سأدرتين سملا كجنبته ما تهاوش عسي أنت هدباتو كلي نوكيرين يا دورشة لو مرسي هاي أو أنا بسي نسينو سوينا سينو ودين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركزتا ملكستا يو وقتكستا بدا عصون فور تي في كاس او ركو دنبي يا سومالي دا يا عالم كبا اس دحلقا اي دعيا بدا عصون فور تي في سوكال وحا نغلسو عن كتان برا هيغا بوشدا سيدا فيسبوك يوتيوب يسوكال تويتر سيدا دونو قطو قفكو غو ريا ايدا ودا موقالا دا انسو قلنو فضلا سبسكريب سار جنبلا الهنريق برتي دا يوتيوب سيدوكال لايك يفلو كلفو برتي دا عن كلان هاي بيج كان بدأ عصر 4 TV وويلك وحياة تريسون.